dor usaama waxaa jirta in marka lagin keeno dad ee dhaawacyo ah ay u baahanayaan dhiig dabcan waqtigii qaadanayso in qofkii dhiigga shubayay baaritaan lagu sameeyo laga yaabo qofkii dhiiggaasi shubayay in uuba dhinto oo laga gaari waayo marka arrimahaa sidaad u maareysaa horta wuxuu leeyahay isbitaal walbo caafimaad walbo waxay leedahay protocol ayaga gaar ah oo lagu qaado dhiigga anagoo isbitaal ahaan protocolkeena waa protocol saanaxayo qofka in qofka dhiigga u baahanna dhiig baktaa gaari karo qofka dhiig bixiyaha ama dhiig wataha ale asigoo aanan waqti badan sugin dhiigga laga qaadi karo anaga waxaa leenahay blood bank blood bank keena kabaaskii la weydo laakiin waxay qaadaa dhiig ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka banaadir waxa uu sheegay in haddii ay isku dayaan isbitaalada magaalada muqdisho ku yaala xilligan adag ee lagu jiro in dadka dhaawacyada ah iyo dadka u baahna caawinta lagu xiro qarash arrintaasi tallaabo laga qaadi doono sideed u aragtaan hadalkaas ayadoona weli aanan maamulka gobolka banaadir amarkaas mateeninaa waxaa amar annaga ah imay oo dagaaqaan annaga salkaamay oo aan waajibaadan isbaarno aha amarkii markuu nasoo gaarana waxaan dhahnay waajib horenaasi saarnaa ayaa nagu ku adkaystay marka maamulka gobolka banaadir wuu naga warhaya wasaaradda caafimaadka jamhuuriga federaalka somaliya waa naga wareega taasi waxa uu ahaa doctor usaami cabdicali oo ka tirsan isbitaalka kalkaali magaalada muqdisho oo ku waranayay adaba dhanka kale waxaa jira dhallinyaro isxilqaamay oo si iskooda u diiwaangeliya dadka raba inay dhiig ku deeqaan kuwaasoo marka dambena isku xira dhiig kubiyaha iyo dukaankalinka u baahan dadkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo somali blood donation ayaa sheegay inay muddo dheer u gaarsiisan ilaa 8 sano ay ku shaqaynayeen ama ay ku guri jireen hawsha haddaba si aan wax ugu ogaano howlaha ay qabtaan iyo doorkooda ay ku leeyihiin baahida dhiig ee ka taagan magaalada muqdisho anaka waxaa nala lahaa urur somali blood donation volunteers loo yaqaana waa dhallinyaro oo gudaha jaamacadaha wadanka wax ku bartay oo ilaa xadyaar ay udhexi doonto aan ku arkin labada donationkii kadib waxaan koodaha balmo sidii loo heli lahaa maadaama wadanka uusan helin qayb dhiig oo blood bank usanhayn sas darteed marka waxaa ku fikirnay inaan cudurkaas aafaafna kuwaas ayaan ku aafaafnay waxaana qabanaa dadweynaha oo magaalada muqdisho ku nool ayaan diiwaan u sameynay qof walba dhiiggiisa aan baarnay kadib markaan dhiiggii waxaan u sameynay tirkoob qof walba dhiiggii markaan diiwaan gelinay dhiig wuxiis u yahay ayaan ku sameynay database kadib waxaan sameynay facebook page oo somali blood donation volunteers si aan ugu daawacnay baahida dhiig ee isbitaalka u baahan yahay ee qofka contractkiisa misana dartiisa dad badan baan diiwaan gelinaa jiray dadkaas aad diiwaan gelisaan maxaad ku kulanteen badana waxaa ku kulanay dhiigga ugu baahan yahay dadka waxaa waa dhiigga negatifka ee aad ugu baahan tahay soomaalida baahideeda marka dhiigga sidaas darteed isbitaalada magaalada muqdisho ayaan tagnay xarumaha qaybta shaybaarka iyo maamulada isbitaalada la xiriirnay si ay awinkana baahiday u baahdaan dhiigga ay nala soo xiriiraan marka dadka aan diiwaan gelin jir ahaan waxay gaarayan 4 kun oo qof oo dhiig bixinaya waxaad ii sheegtay in tan iyo sanadkii 2015 aad diiwaan geliseen ilaa 4 kun oo qof sida aan la soconnana qaraxyadii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada muqdisho waxaa ku dhaawacmay dad aad u fara badan oo isbitaalada yaalla una baahan dhiig marka dadkaas ilaa hadda maxaad tarteen dooyin fara badan ayaan ku caawinay waxaa jira dhiiggan loo yaqaana negative tmmanaka loo yaqaana omanka kamid yahay manaka sistam waxaa noogu jira database oo dhiiggaas ee dadku soo dalba karaana ee qofinku dhiig u baahan yahay isbitaal tmmtma numberkaas waa allahay anika numberkan contact waxay ka heli karaan basic facebook aan ku leenahay somali blood donation volunteers kadib qofku
نوعات محتاج هبل أبو بعانا هاي هجب مثل أي أدري تام قط غير أبو أي غير تطوب أي هو عندي مكا ذكا أسأل ديوان جلسان ديقو ربحانية ما قرش بي بحان مساء ديقو موضوع والله إن بغنا ديقو ربحانة وكري وعي مقفة وحرش لنبه نرغى قوة هبايك قوة قوة إنا تسفرتش في ربحية لكن يفتح وحاوة انت كان تريد وعلى قفل بقربة وليجي وتبقى من جبنا وحاوة ربط عبسي أول والقفة ربي بحنفع وحاوة كلا كأنسا مركا ودكا سيزال وقن عنكرا إلا يدي قوة بحيا والله أحسن مالنا ناسا الله وعزم بوائل بنا قوة خير الله في وحاوة هاي مركي باقي لي في ناس العاقي فحكنا يا رب ناس الشاشة في مانا مكتير بقبيش قبا يفقو يا كي مالي أرانا كي ما بيع الكتاب من غير مش قلب كثير كلام في البناء بيرو كلام في كل مدينة كلام في إمارة أو خط في فصل الحريرة ويجي عند القاصد أو هذا حصل هي ليك في البناية لكن يفضل هذا هذي كله قاعد ليك عند ليك تحس بقوله باهي باهي ليك تحسه وعلى صورة من البناء بس هي إمارة يعني كثير أنت هذا هو وين اللي أنا أحب أن أقول وأنا أجرى أن أجرى دكتور خالد أن يرى أن الملك إن أنا مركب سنة جاية كان يقول لي أنت أحسن رأي أن تكتب في كتبي أن أنا قال لا أوكي دي أنا أنتي أن تقول أن أنا أحب أن أقول لك أن تكتب في سنة أنا لا أقول أن أنا أحب أن أنت جان كأن أنا أنا يقول أن كرا مركب روح بعدين يا إن شاء الله وأريدين أن أنا تبدي بقول إن شاء الله هذا هو ديجت وأنا أؤمن كأمن كإيمان كغير طبعا هو ديجت ويرحب اللي كان كنا خير برد القوة أنا خير بفارن ما شاء الله إلا حبنا وعند وحققت من كل شيء تصوح وها أحمد عن موسيقى ليا دور يدور تصوير لابوريشن وفي ورنا أي ورنا كان لغة أصلا ولا تصوير لديجت BBC waxa jira tawarta ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waxa markana sida warta caalamka astaan dad badan oo taageersan markana halkaasay Brazil Luis Inacio Lula da Silva ayaa ugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka si ay ugu dabaaldegaan guusha uu ku gaaray doorashada markii hore ee أنا
markay dalka tagaan iyo ubadkooda baa dhibaatada waxaa diyaar goorta baxa sanadkii 2020 waxaana diiwaan gelinay 740 qof oo muwaadiniin maraakiin ah oo hooyooyin iyo caruurtoodii ah oo ku xayiran suuudiga. Waxaa kale oo jira dhowr qof oo kale oo muwaadiniin kanadiyaan ah oo iyaga iyo caruurtoodii ku xayiran yihiin suuudiga oo hay-adda Human Rights Foundation caawinayso. Waxaa kale oo aan ognahay dhowr dumar oo kale oo Ingiriis ah oo iyagana dhibaatadan oo kale ay haysato. Dacwad maxkamadeed oo muddo dheer socotay kadib, kaani waxaa loo ogolaaday in iyadu inanteeda balaca haysato, laakiin waxaa lagu wargeliyey inaanay haba yaraatee aanay ka bixi karin magaaladii ay joogtay iska baabalka suuudiga oo dhan. Halkaa marka ay marayso muddo 2 sano ah, xitaa dibadda uma soo bixi. Waxaan isaga dhex jiray hoteelkan maalin kasta. Ma jiro qof arkay wejigeyga, mana jiro qof albaabkayga soo garaacay. Afarna mar kale waxaa la soo gudboonaatay dhibaato hor loo cusub. Inti aanay ninka ay kala tageen guursanin way muslimtay. Waxaan ilaa haatan ku adkaysanaysaa in haba yaraatee aan iimeenkeeda waxba iska bedelin. Laakiin maalmo yar un kadib, markii maxkamaddu inanteeda yar inay haysan karto iyada u xukumtay, ayaa ninkii ay kala tageen aabihii dacwad rasmiya ka gudbiyey oo uu ku eedeeyey inay fitowday oo ay sacuudiga iyo muslimiinta dunida oo dhan aflagaadaysay. Arrintaasi oo haatan ku keeni karta in xukun dil ah lagu qaado maadaama oo dalkaasi yahay waddan diinta aad ugu dhegan. Aynu awgus noreen waan ogahay in la ii dili. Dad badan ayaa igu wargeliyey inaanan tegin waddankaas, oo haddii aan tago inaanan dib u soo celinayn gabadhayda. Dad jara kuma siin digniintaas muddo 3 sano kadibna xaaladdaas ayaa wajahaya. Aada ayuu mahadsan yahay axmed nagaasho inala soo iftiiniyey warbixintii waryaha ee fatraha b b c da ee bariga dhexe mike thompson. Marka magayarihii haddii aan eegnaa kooxda arsenal ayaa weli u haysa hogaanka horyaalka ingiriiska ee premier leaga kadib markii shalay ay 5 gool iyo nottingham forest. Sidoo kale waxa uu dhexeeyey man united iyo west ham oo xali ewer ku karabtay wa united ayaa 5 gool ku dhalisay. Weli arsenal waxaa ku soo xigtay man city xagga kala sareynta dhibcaha ee horyaalkaasi haddii aan eegnaa oo haysata 29 dhibcood ee bixi maatan dhibcood waa Tottenham halka Newcastle ay kaalinta afraad ku jirto iyadoo leh 24 dhibcood. Dhegeystayaal, xilli kasta oo gabagabeynaya, guddahani dacaddii subaxnimo maalaan dib u dhigay soo saaray anigoo ah Tottenham Cabdullaahi Naadi Mas'uud Sameeye. Tani kulankeenna xiga 2 duhurnimo inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.